laba mid waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo saacadda boqolka qof ee konton qof meel jooga qaranka ma iska bixi karo qarankani afar iskaashi wala dubi kari waayey oo aad ogeedeen oo yab yab haws laba sano jiray iyo shan iskaashi maanta cid iska celin kartaa ma jirto waa la dhowrayaa dadkiisa dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa caare ma hadda qudhiimo nagama ahe wax ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraan laydinka aqbali maayo idinkala yeeli mayno inaan halkaa jooga yaa soo la shahaadi kari weynay ama iska kaxi kari weynay ama aan qaban kari weynay wax laydinka yeeli maaha lacagna ku bixin mayno ninka hawshiisa qabsan kari waaye lacag laa ku siin mayno bari baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku haleysaa dintu dee masiibaa loo geeyaa masiibada ilaahay marya dee dad masiiba jeceshiin masiibaa qaytana siyaaleen boqolaal qof baa isdila dhibaataa taalla ma dhibaataa loo geeyaa ma dhibaata ilaahay noo keen maladii war ilaahay ka baqa waxa weeyaan waxaasi wax la suuraysan karo ama la aqbali karo maaha waxa bari la geeyaay ee lagu shubaayay waa wax danta soomaaliland ka maarmi weyday oo madaxweyne kastoo jooga ku qasbanaaday oo qarab ku qasbanaaday ilaa cigaal ilaa rayaale ilaa siiraya ilaa musabbix waa wax dan biday wax la jecel yahay maaha hadday maanta sideena u degaan waxaa idinkuma shubteen lacag cidlo ku dhacayso amni ku dhammaanaysa oonan weliba horumar u taray inankoodii baa maanta habsaamay ilmahoogii baa inankeentooda habsaamay nabadgelyo darre ku habsaameen siyaasado kale ku habsaameen waxay ku habsaameen laba daraacooba ku habsaameen intay soomaaliya soomaaliland soomaaliya soomaaliland inta lahayd goolaaley ku habsaameen war ugu ducaynaya iyagoo dhibaato haysta waa dhib dhibtaa horumarku u gaan leeyahay war reer awdaad danahay waxa maanta ku dhisanay wixii resoors ay keenaysa hay-ada caalamigu keenayeeni wuxuu ku horreeyaa galbeed ku horreeyay hadday iskuul tahay hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay ilaa tuulooyinkiina maanta biyo tuushka laga beeranaya warma sidaa doonaysa idinka dhibaamaaqay maxay tahay wuxuu ugu biyo xumaa dilaal shalay soo furay waxaa la soo furay boor waxaa la soo furay xariirar waxaa la leeyay waxa tuulaad gobolka awdar jiraay meel aanan biyo lahayn maanta biyo nadiifa laga cabayn ma jiro laydinlama qabo dee laydinlama qabo waxa weeyaan arrintaa nabadgelyada laydinka bari maayo wixii taliyo tusaalena waa laga qaadanayaa odayaasha maanta runtii degaankaa maarata degmada buuro ka mida qaybta bariga iyaga aad iyo aad baa runtii u hambalyeynayaa nabaddaad horta la sheego inaad fahamtaan weeyaan nabaddu baryan kuma timaado haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo waxay ku imanaysaa xoogga ku imaysaa nabaddu adduyada maxaa waxaa hubo loo samaystay maxaa waxaa adduyada kharash loo geliya ciidan loo geliyaa nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale tasliixda la badiyo iyo wadahaalka hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho markuu isgaadhayo cunaha isga xiro xariga waa gacanta loo tegaya marka waxaa leeyahay duqeyda galbeedka waxa weeyaan wixii macquula lama diidayo laakiinse waxaa idinkaa laga rabaa markaad hawsha dhammaysaan idinkiina soo qabsataan waxaad rabtiin loo weydiiya annaga laakiinse adoo inankaa anagu nahay ee la sharfiyey ee tolku sharfiyey ee maaragtay wixii sidaa la sheegay calamasaarkiisii iyo sharaftiisii anoo madaxweyne qarana kii sharfiyey ka kow ahaa maan diyaarada ku soo degay cimaamadda iyo koofiyadda soo saaranaha wixiisad lagu sharfiyey wuu inaa garab maray waad ogeydeen markii hore markii uu soo dhowaatay ee caruurtii ka soo xirootay inuu kaa diiday inuu cafiska qaato dalkiis ku soo noqdo suldaan iyo cuqaasha kaleba waxaa leeyahay dee qofka bini aadanka hadduu isoo taago qofku madaxa waa isa goynaya adu kama qaban kartid dee hadduu isagu soo taago oo qofku wanaagii diido dee waxay tegaysaa in laga badbaadiya inta kale laga badbaadiya dee saddex boqoloo kun oo buura maana ka dhagaysan mayna in maaratay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgelyo dara laga abuuro oo dadka hadday in naloo tahay iyo hadday in wax noo tarasoo haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno mana rabasugina mayno waxbaynu wada leenahay isku dab baan nahay
doontan iyo xeer iyo marteen Soomaaliland iyo gobolka ee baa wadana wadeeray nabadgelyaduna waa sala la sheegay oo tafasiisheeda iyo qiimaha ay leedahay iyo maanta horumarka inoo soo socda wax dhameeyay gudoomiyaha inay warwayn laakiin waxa la sheegay kala wasiirada wax laga baasgareeyay odayaalo waad ka yar idinku ma aha dhaqanka waxaad moodaa dhaqanka Soomaali dhamaantii waad yar dhaaftay intii aad lahaydeen gaar ahaan salaadiinta ma aha u qasho gaar ahaan salaadii Soomaaliland xadkay lahay way dhaafeen duqaarasho dambe looma duqaaday nin dambe oo qaranka purification ka sameeya qofka waxa loo ogol yahay inuu qaranka wixii toosina u tilmaamo inuu maartay suuxta inkastoo de dhaqanku uu mucaaradda ee xisbiyada ku shaqo lahayn haddana hadduu wax qalo arko toosinba lagu leeyahay laakiinse lagama aqbale maanta laga bilaabo dhinaca soo joogsada oo fidmo abuur iyo afqabyaaladeed iyo waa dagaalamaya dambe yahay lagama aqbalayo ima kaba yeenaa isku soo warwareegin iyo yeenaa isku soo warwareegin ninkii maanta afka qaadiyo iyo hurin iyo colaad afka kaga hadlay mi afka lama gacan dawladdu go'aan bay ka qaatay bari galbeed bishra joogo bari galbeed waxa weeye soo taa halkaan ku socodna halkaan ku soconaayo de waxa nabadii iyo wixii Soomaaliland lagu majeeranayay afkeenii baa dawad mooday inuu wax ka fogeeyay saa dirteed maanta looma dulqaadanayo walaa wariye walaa madax dhaqameed cidii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma duqaday laakiinse qofku waxa loo ogol yahay tilmaam iyo talo iyo tusaale loo bixiyo laakiinse waan dagaalamayaa dambe saxaafadana waa wada hor joogtaa aruur soo koraysa tii wax laga rabay dhigana inaad inta wanaagsan faafisaan laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan laydinka aqbali maayo waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaanu gacmaha isku qabsanaynaa inaan dalkeena dadkeena degmadeena aynu dejino weynan hoosna isku daadegaynaa shirarka waanu badinaynaa keligii lamaha aqooyaankii waan la shirinaa haweenka la shirinaa dhalinyarta la shirinaa waxa weeyaan dhageysiga waa dhageysanaa weligii waan dhageysan jirnay intaas sare soo dhageysanaynaa inaan wixii aad tabanaysaynaa maraynimaan aan odhanin tabashadaas ma jirta maanin intaa aynu joognay sanadkii sagaal bay dhamaadeen anigu madaxweyne ku xigeen ahaanay reer boorama waa maray awdalow weli markii leen maanin maanin dheeri waxbay aad sheegaysi waa beentin maanin dheeri waxbay laakiinse waqti ruux walba leeyahay dee wixii alla maantuu dhammaadan ku dhammaanayaa laakiinse waxa weyn waxay naga dhiman waxaan haysanaa ka badan intaan haysana inu ilaashanno annagu ka xukuumad ahaan wixii idinka xoog roon inaad geelo xumaynayn dibana maarkay siiday dee gacan bira ku qabanayna gacan bira ku qabanayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii muxuu ahaa mana kala tegino saa sheegteen la isku dhaadhaco waynu wada joogaynaa ma kala tegayna haddana walyar joognaa laba iyo saddex shay ma kala tegayno ilaa aynu gunta taabanayno oo aynu helayno inay ku soo celino magaaladeenni iyo gobolkeenni wixii lagu yaqaanay nabadiisa lagu yaqaanay ilaa ku soo celino aad iyo